gudida dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi. Intii kulankaasi socdayna waxaa arrimihii ay ka doodeen ka warbixiyay gudoomiyaha hoggaanka gudiga dhaqaalaha xildhibaan UPSIE, waxana uu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo boostada jamhuuriyadda Soomaaliland runtii kulanka annaga u yeedhanay si aanu u xog wareysano arrimaha wasaaraddaasi howlaha ay qabato iyo warbixinada ku saabsan wasaaradda iyo shaqadeeda. Runtii waana si fiican baan isu afkarnay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay cashuurihii iyo xareyntooda, waana si fiican buu wasiirkuna xeerkii kasoo baxay ama xeerkii maaliyadda kasoo baxay golaha wakiiladana sidii la rabay lagu ajiibay. Oo xaggaas waa ku mahadsanyahay. Waxaanan isla garanay wada shaqayn inaa guddiga iyo wasaaraddiisana aan wada yeelanno kulamo joogto ah oo kani ugu dambeyn ayaan isla qaadanay. Runtii wax dhabadka wasaaraddana waxaa ka mid ah inay dadaal ugu jirto sidii ay shirkadaha dalka ka shaqeeya isgaarsiinta inay wada shaqeeyaan oo meel isla dhigaan howlaha isgaarsiinta. Runtii taasina waxa weeye way ku mahadsan yihiin. Isla markaana waxa weeye waxaanu shirkadaha isgaarsiinta ee dalkana waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo xukuumadda ama dalka ay uga shaqeeyaan. Waxaanu ku boorinaynaa inay halkaa ka sii wadaan hawsha. Maxamed Xuseen Jaacayo, Farxaan Xashi, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.